بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أبا عبد الله عثمان أبكو أربع ذي صبح ذي لو يتونك ساعة كأي عيالك وحان كؤري صلاة دك ذي دفك وش ذا هوي دينا هوي دي ما دام هوينك أنا قير أو حنوس نجري أنا قي ما دام أو دفري دفر بدن كم مغضو حائر هلك إن هوي هردو أيضا إسكت هوسك هذا ما دام حلا يدفرتي habeenkii ay kan kacay waxaan ku iri salaada dukada dabkan u shida hooyadin ayda iskeed u soo kaceysay waa iska tagay dugsiga aaday dugsiga fure ayalkii ana shaqo ku dhax jiro amaamadii soo wacday markaas ay tiri ayalka intee u dirtay waa waayay ayalka ma joogaanay intee u dirtay markaas aan ku iri ayalka kaleeb oo ayal waayay waa hurda jecel yihiin ayal waa iska kasaay qolka ka fiiray qolkay sii baartay qolkii markay baartay waxay u soo waysay aday toban daqiiqo ka bacday igu soo celisay waxa uu dhahday gabdhihii qolka kuma jira waana ka waayay mehee dirsi shaq gabdhahaas gabdhaha meel ma u diran waxaan dhahay anaa kuu ammaanay ardaydii intii iska fasaxay aan soo baxay guriga imiday si kasta uu baaray gabdhihii waa waayay walwal badanaa dareemay caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin walwal badanaa dareemay markaas haafadii aan galay meel alaalmeey aan ka saayay oo daraskii ah iskooladkii ayaalkii oo saaxiib la ahaayeena la tagay taleefoonada wacay habar yaraa wacay eeda wacay meel arkan aan galay markii ka waayay waxaa soo noqday waxay gashay kaleeb waxaanay maadaama wadan ay saaran tahay wadadna aad degan tahay amaal afduubtay aniidii u soo dhacday qofku hadii wax ka maqan yahay wax kasta niidiis waa ku soo dhacaan marka waxaan is iri waxaan afduub waayay gabdhaha gabdha hor bax jireen ma ahayn gabdhaha baxid ma u kas jira meel ma kasaayin midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera gabadhaan hadda kale oo ka weyn baadiya mar dhow laa keenay adiga 8 jir oo kale baadi magaalada si fiican muka saysa annagu magaalada uma diri jirna guriga ii jooga jirtay bixitaanku waxay ila naqday in la afduubay ayuu soo degdegtay marka war badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey saldhigii u dhowaa wargeliyey wax ka maqan ahaa marka si u raadiheenna waa la waayay maalinkii dhan waa waayni habeenkii la jiiftay subaxdii waxaa la soo yeeray tiida laba gabdhood oo meedaha la soo dhigay lamadaas gabdhood ka warjaray baawurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay waxaan dhahay gabdhaha meesha laga shogay ina keen markaas dad leeyu dare tagne waa la soo waayay waxii nayday waxaan ka lahaa ilaahay baahan kuu dhigo waxas marka ilaahay been waa ka dhigay wixii waa soo waayna si kasta u soo baarna waa waayna markii dambe waa soo laabanay guriga ku soo laabtay anagoo iska fadhino ilaahay iska baryayna quraankan iska haysano markan taleefan mid yara taleefan wadatay taleefankeeda mar waa dhacaa mar waa damaa mar waa dhacaa mar waa damaha saas ay ahayd marka dambe xilli 11 saac ama kale ay tahay taleefanka ay shidi waa wacay aabo waxaan ku dhahay intee joogtaa aa waxaa dhahday guri dabaqa saarnaa islaanana keentay islaan iyo hal nina midna u qabteen meel dabaqa saarnaa hadda meel ka seenay mahi joognin ma ka seenay islaantii u dhiibaan dhahaa aa islaantii u dhiib islaantii waa la hadli gabadhay ii dhiibtay ana qof wax ka maqana oo aad walwal badan ahay qofka waa garan waayo wax ay tahay waa garan waayo islaana ii dhiibeen waxaan ku dhahay maama qof waalid wax dhalataha an waalid wax dhalahaa ilmahaas ana iga maqnaaya shan laba maalin iyo hal haween ay iga maqnaayeen gabdhahaas wala maxaa ku haasataa oo dambe ah gabdhahaas waxay u taa ana gabdhahayaa la waayay hore u qaateen laga qaatay meel ay jiraan ma aqaan beddelkood kuwaana u haastaa waxaan ku idhi saas wax mulu haastee gabdhaha haddii rabtid kuu shaqeeyaan inay ii shaqeeyaana rabaa ay dhahay gabdhahan inay shaqadee shaqadooda u baga gabdh asluub leh oo dukaayin oo salaadood dukaayin waay gabdhaha waa u bagay marka waxaan rabaa gabdhaha inaan haasto gabdhaha waxaa ero intii kala xariira waa kala xariiray anaa dhali hataa mid waa ku siinaaya intii ana waxaa iila tahay gabdhaha hal mar hel haddii hadalkaa ku adkay hataa waxaan ka baqay inaan liga dilo alleen qof waxa ku dhahooso gabdhahay waa la dilay naxta kama soo dhowo naxtan iyo baqi wax kama soo dhowo marka waxaan is iray si gabdhahaada kuu safakadaa naxariis u fur markaasaan ku iray aabba anaa dhali gabdhahaas mid ha anoo ku siinaaya si tartiib gabdhahaas mihi joogaan ii sheeg markaas waxaan ku yiri war ma rabee gabdhahaada ma kuul hadal sii caafimaadkooda ma haysataa ma aragtay haa marka war dhan ma rabo waxay dhahday taleefanka waana iga dansatay walwal badanaa dareeme marka muddo la joogo kalkaan oo
مخرب كوسود ويهو المخرب كوسود بحي قبل يير يسوى هذا أبو هذا إسلامتي من الكوري سارنتا تلفزيون هاي فير سيسي هرد هذا تلفون نبر كي موبايل كي يو فرحان كوسود قبسي مس كوسود فرحان كوسود بحا أبو كود أنا وحد حصل كوسود كوسودك بلا الله كردي مركز أي ترى وصوب بحر مسافر تهوى سافر وصوب بحر سو عرر عنده سو عرر قط كم بحن سو عرر ميل دم مركز جوكت تلفون كده مدن مركز هم كويري هذا التلفون هم كويلي هذا وإيش شد مي أب بجاج مهلاس مني ده وده بجاج وأركونا بجاج ده ثقة عنده مدة هذه هل ساعة أو لوات تدم عمل أي سو عرر أي هذا على هذا قط كنا وكجوري مركز هذا بجاج موجودين ها بجاج تلفون كنك بجاج يوجيانه ninkii bajaaj waxaanahay gabdhahaas anaa iiga maqan yihiin oo ku baryaa walaaloo gabdhahaas ii keen waxay rabtaa anaan ku siinaya waayahay u dhahay waa soo waday telefoon badan aa laga soo wacay markii dhex oo soo maraay shaka galaadan waxaa dhahay gabdhahan waaba ka shakiyay walaaloo gabdhahan ama waa la isku qabsadaa anaa adi hadii ku keeno waxaan ku iri gabdhahaas anaa dhale aaba wax ka maqihiin ahaa gabdhahaas ii keen si nadiif ah xataa ay ka codsaan aa weydaan dhahay aabihiina ma yahay weydi sidii ku wadii waxaan dhahay aabahaan waa noogay sidii uu keenay an hataa waa asii waa sugu waa ka hor naqday waa isoo dawmareen taliya booliska inta la keenay saldhiga la keenay saldhigaana yimideen wareys yaraa baxay wareys uu ka qaaday wuxuu dhahay gabdhahaadu ku caafimaad qaba guri iska aad guri iska aad marka dama guri iska aaday markii guri aaday ka bacdi dadkii xaafada waxay yireen inaa oo ilmaad aad heshi warbeen u caday hadii ilmaa wa kam qiin hadin ilmaa ina tashu warbaantu aday ana iga dhaafaan u dhahay waa diidi markii dambe aday odayaal oo dugsi leeyda waxa yareen wax dhib ma ka amaanay iska way anan dhib iyo dhaaf wax ma kala oonin wax kama qiin ahay markii gabdhihii saas ku helay warbaantu wala hadli warbaanti welin isma wareesin markaas aniga oo kuleel oo walwal badan iga muuqdo iyo gabdhihii oo helay oo xaaladay sidii hore ay ka roontaa isku nimid wareysi yaraan bixiyey kadama way gabdhihii ani markii iswareysina hoos isku wareysina xalay iswareysina gabdhihii maxaanay u dhacay sida waxay u noo dhacay markii aan dhahayn waxay yireen aab ananka iskaaya u baxnay wax afduub ee majiran hawriyar agteeda aadni hawriyar agteeda wax badan oo soo maqnay makhribkii soo baxnay hawriyar dugsi guri aab u noqdayna tiri markii soo baxnayna waqtiga iyo bajaaj iyo waxa wayna waqtiga noo dheeraaday haddana hawar yar oo islaan oo inta hore darsa ahay jirne oo meelahaas degan xoosh degan oo buul buush degan miyey aad hawar yarti ee digteeda aadeen ay miyey hawii maawinka habeenkii maasa jiifinay u dhaheen maasa jiifin markaas ee maxaa inta jiifteen hawar yar ee digteeda jiifin maas ma jiifteen hadd wax afduub majiro wax afduub liiraha majiro saasa ii u sheegana si jirta horta ilaaha baa og si jirta ilaahay baa og ana muhuu qof wax ka maqan yihiin wixii loo sheego uu rumaystaa horta haa been i run wixii noqoto marka wixii saasa idin sheegaa inaa gabdhaha hadda afduub ay jiran oo caafimaad qabaan oo ay ka baqeen kastoo cadaadiskaana ani waxa waaye gabdhahaada gabdha waayana wiil haddiis aa lahay inkastoo hadda isku mid ay yihiin gabar iyo wiil laakiin hadda ayuu caafimaad qabaan waa haasta wax dhib ana iga ma jiro wax afduuba liiraaho hadda oo ana hadda markii iswareysanin ma jirto taas ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.